dadweyne fara badan oo wanaag la jecel madaxweynaha galmudug ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada istanbuul ee waddanka turkiga ku soo dhoweeyey madaxweynaha guulaha badan ka soo hooyay siyaasadda soomaaliya axmed cabdi kaariya qoorqoor oo safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah doorashadiisii kadib ku yimid waddanka turkiga dadweynaha soo dhoweeyey qoorqoor ayaa aada ugu faraxsanaa in mar un ay arkaan madaxweynaha galmudug oo soo dhoweyntiisa ay u yimaadeen halkan saacado badan ka hor soo degistiisa safiirka dowladda soomaaliya u fadhiya turkiga guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee turkiga dad ka soo jeeda deegaanada galmudug siyaasiyiin odayaal dhaqan iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne qoorqoor warbaahinta waxaa la hadlay safiir jaamac ciidiid oo dowladda soomaaliya matalayay waxaana uu sheegay in jacaylka loo qabo madaxweyne axmed cabdi kaariya qoorqoor madaxweynaha galmudug ay ka turjumayso dadkan faraha badan ee garoonka yimid isagoo sheegay in goor sii horreysaba halkan ay u yimaadeen in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha galmudug waxaan ku soo dhoweynay magaalada istanbuul safaaraddii iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka turkiga degan oo meelo badan isaga yimi magaalooyinka dalka turkiga oo dhan isaga yimi waxaanu ku soo dhoweynay wafdigii hogaaminayay madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye iyo wafdigii hogaaminayay oo si nabada ku yimid dalka turkiga si aada iyo aada baan ugu faraxsannahay in aanu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweyno dalkan turkiga runtii xamaasad badan baa ka muuqataa dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta xalay oo dhan waa la soo jeeday iminka salaadda subax baan tukanaynaa oo diyaaraddu iminka timi waxaa ka muuqataa madaxweyne ku soo dhowey dalka turkiga adiga iyo wafdigaaguba waad aragtaa dadkaagu siday kuu jecel yihiin waa markhaatimo doonto maanta aada iyo aad baan ugu faraxsannahay waa waqti dambe waad soo daasheen waxaan idiin rajaynayaa safarkiinu inuu guulaysto dadweynihii soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalkooda soo dhoweynta madaxweyne qoorqoor anigoo ku hadlayo magacayga cabdulaahi cadceed rooble ahna jaaliyadda degan finland kuna hadlaya magaca jaaliyadaha degan qurbaha waxaan halkan ku soo dhoweynay oo muddo oo aan sugaynay madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye qoorqoor waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawaaw ku soo dhawaaw qalbi furan ku soo dhawaaw dadku jecel iyo jaaliyad ku jecel oo halkan kugu soo dhoweynayso waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta annagoo ah jaaliyadda turkiga iyo jaaliyadaha qurbaha ka kooban aan si wanaagsan ku soo dhoweynay ku soo dhawow anigoo salaan kaaga wada jaaliyadda guud ee degan waddanka turkiga oo runtii ka kala yimid maanta gobollo kala duwan saacaddaa la joogo oo waqti dambe ah si ay madaxweyne ku soo dhoweeyaan oo maaragtay darta ay u soo baxeen marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay safarkaaga gaaban ee aad ku soo gaartay waddanka turkiga madaxweyne ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow qalbi furan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa soo dhoweynta diiran ee dadweynaha iyo mas-uuliyiintaba kaga mahad celiyey isagoo soomaalida turkiga iyo mas-uuliyiintaba u sheegay inuu la qaadan doono kulamo uu kaga arrinsanayo aayaha deegaanada u matalo ee galmudug madaxda safaaradda soomaaliya ku leedahay dalka turkiga uu hogaaminayo safiirka safaaradda jaaliyadda sharafta leh qeybada kala duwan oo ganacsato iyo ardo iyo mas-uuliyiin kale intaba isugu jira dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan sida qiimaha badan lagu soo dhaweyseen waxaan leenahay aroor wanaagsan subax wanaagsan waa mahadsan tihiin waxaan kaga mahad celinaynaa sida diiran sharafta leh walaalnimada ka muuqato nagu soo dhaweyseen magaalada istanbuul waxaan runtii ognahay inaad waqti badan soo jeedeen xilligii la jiifan lahaa habeennimada ahayd darteena usoo safarteen usoo aadeen airboorka oo u jira masaafo dheer aan ognahay inuu magaalada u jiro aada iyo aad baan runtii noo farxad gelinaysaa sida aad nagu taagnaydeen oo noo sugayseen waana mahadbal aran baan ka celinaynaa waa ilaahay mahadiis waa idiin nabad nimid waa isu nimid safar gaaban baan halkan kusoo gaarnay magaalada istanbuul
waddanka turkiga oo safar shaqo ah oo qayb ka tihiin oo taladiina iyo tilmaamihiina aad ku leedihiin oo dadka aanan uga maarmin aad ka mid tihiin idinka iyo mas-uuliyiintiina dhammaan iyo safaaradda waan wada joognaa beri aanu joogaynaa insha allah beryahaasna talooyinkii iyo howlihii muhiimka ahaa ee ay tahay inay soomaaliya guud ahaan iska wareysato ayaanu iska wareysan doonaa idin xog warrami doonaa idinkuna taageeradiina iyo talooyinkiina noo soo gudbi doontaan aad iyo aad umahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh safarka madaxweyne qoorqoor ayaa rajo iyo iftiimin hor leh waxa uu u yahay reer galmudug iyo dekedda hobyo oo dhismaheeda uu hortabin u leeyahay galmudug waa calaadan muumin